cadaalad darradii ugu weyneyd ee muddooyin badan ka sheekayn jiray ee xisbiga wadani hore loogu bartay oo dad badani ay hadalladeeda iyo marxaladihii aanu isla soo marray muddooyinkii intii aanan ka tegin aan ka sheekayn jiray ayaa maanta waxay ku qanceen shacabka reer awdal in wadani iyo reer awdal ay kala dhammaadeen. Sida ku cad waraaqdii uu soo saaray maalintii dhaweyd, liiskii uu soo saaray guddoomiyuhu intaanu waddanka ka bixin oo ahayd 525 xubnood ayaa waxaa gobolka laga siiyey 6 xubnood oo weliba aan xilal muhiim ah loo magacaabin, oo xilal macmal ah weliba loo magacaabay. Saa daraaddeed waxaa maanta halkan aan ka caddaynaynaa haddaan nahay mas-uuliyiinta amba siyaasiyiinta gobollada galbeedka, anigoo ku hadlaya afkooga, waad aragtaan reer awdalow wadani oo mucaarida waxro wuxuu ka doorbiday shacabweynaha reer Soomaaliland san horeba inuugu sheegay. Waxaan leeyahay dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan arrintaasi way u cuntami weyday, mana noqonayso waxay liqayaan oo ka soconaysa. Saa daraaddeed waxaan kula talinayaa cid walba oo wadani u hangartaagaysay, waxaan leeyahay taa unbaa taalla haddii uu doorashada ku guulaystana iyo tu ka daran. Markaa waxaa la yidhi ku quuso quraan joy. Reer awdal waxaan leeyahay war maanta waxaad ogeydeen in uu cadaalad darradii ugu weyneyd ka dhacday golihii dhexe ee xisbiga wadani, oon aan u horteedba ka tegay oon sii sheegay oon idhi haddii cadaaladda xisbiga wadani la doonayo inay dhacdo waa in la qaato musharaxii xisbiga u soo halgamay ee inta badan u soo dagaalamay Axmed Muumiseed. Haddii kalena waxaan la arki doonaa cadaalad darradii aan kaga tegay xisbiga, ayuunbaa haddaan doonta baan idhi maantana tii tuka weyn baa dhacday. Marka walaalayaal, waa xisbi mucaarid waxa waxaa sameynayay isagoo muxaafidana waxaynu ka sugnaayeen ma jirto. Marka haddaanu nahay siyaasiyiinta, waxaan leeyahay war reer awdalow sistamka maanta jira ee cadaaladda ku dhisan ee dimuqraadiga ah ee maanta reer awdal guulaha badan gaarsiiyey aynu iska taageerno, aynu la jaan qaadno, iyo inaynu nin jeclaysi iyo ex ku dhaqaaqin, laakiinse aynu taageerno dimuqraadiyadda Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. Walaalayaal, waa xisbi wax badan qabtay, wax badanna qaban doona. Barnaamijkiisii siyaasadeed ee xisbigana hirgeliyey, suurageliyeyna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku bariga iyo galbeedku saamigii ay doonayeen maanta way suurageliyeen, oo barigiina waa kuwa haysta maanta golihii wakiilada, galbeedkina waa kuwa ku xagaysta guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada. Waa guul uu soo hooyey. Markaynu ka hadalno awdal ahaan, madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland kuna ammaanan yahay, waanu ku hambalyeynaynaa taariikhduna ma aha mid iloobi doonta, mar walba way xasuusnaan doontaa waxa uu gobolka ka qabtay. Waxa kale oon taa halkaas aan ku dhaafayaa wadani iyo marxaladiisa. Waxa kale oon halkan ka sheegayaa walaalayaal, bare saabkii xilka laga joojiyey waxa iska caddayd inuu si bareer ah u taageersanaa xisbiga mucaaradka ee wadani. Nin la saftay buu ahaa isagoo xil dowladeed haya, haddana caadaystay inuu ku takrifalo gobolkan awdal hantidiisa, oo una halkii uu wax ka qaban lahaa uu waxyaalo kale shaqo kale ka hayay gobolka Maroodi Jeex amba gabiley. Sidaa daraaddeed markaad argeysa tagto, mar walba waxaad ku argeysay hoteelka Samartay. Shalayna waxaa caddaatay in xisbiga wadani iyo bare saabku ay heshiis toosi ka dhexeeyeen. Taas way iska caddahay oo shalay baa la caddeeyey kuna noqon maayo, laakiinse waxaan leeyahay bare saabkaasi yuuna gobolka kusoo noqonin. Xukuumaddana waxaan leeyahay marka aad qofka magacaabaysaan waa inaad sifo hiisa eegtaan, aqoontiisa xukuumadda Soomaaliland wixii uu la soo qabtay iyo halka uu kaga jiray iyo waxa shakhsiyaddiisu sa ay tahay iska magacown maaha, waa af meeshaar maaha, af meeshaar un ku magacow. Waxaa loo baahan yahay aqoon, karti iyo
مرحلة السياسة التي ما تتهاجم نلقى القلن كرا إن لما قعبه